Talis ka polis ka gobal ka tokdera ya so bandegi manduri e polis ko e ko so kapten hol gala kala duwan oo saabi la so daafe polis ka e ka samayen degane da gobal ka tokdera manduri ha aya lagu so bandegi pagara ku yala gobal ka waxaan ah ugu horeynti warbaahinta la hadlay taliyaha polis ka qaybta gobal ka tokdera gaashaan la sare maxamed faarax nur waxaan ah u sheegay in hol galada ay ahaayeen kuba qorsheysan dhinaca kale taliyaha oo sii hadlaya ayaa amray duldhiga shacabka gobolka togdheer uu u sheegay inay hubiyaan qofka ay wax ka iibinayaan maadaama uu sheegay in waxyaabo kala duwan ay u adeegsadaan maandooriyaha ay qabteen gobolkan togdheer gaar ahaan saldhigga dhexe iyo saldhigga faarax omar khamrigaas oo ah marka laysku geeyo 587 dhalo khamrigaasi oo aanu ku qabanay laba laan cruiser oo hadda halkaas jooga iyo khamri aan ogaanay oo na loo soo sheegay meel lagu aasay khamrigaasi haddaan si yar dhex galo dhalooyinka markaanu eegnay khamrigu wuxuu noqday wuxuu expire ahaa noqday 2015 dhowr sano buu expire xarfaanteenan khamriga keentaa khayr kuma ogine waxay soo xaabsanayaan waxa dhacay buu dadka iibinayaan oo soo dhex gelinayaan bal haa ina soo dhex gelayaana cudur bayna soo dhex gelinayaan waa wax dhacay warshaduhu daadiyeen imee kuwaanu qabanay wax oranaya waana la qabtay lawadkala loo soo raraya waa mushkiladina haysta wey labadii gaaro waanu haynaa iyo xabatiga oo iyaduna intay meel ka soo qaaday suuqa la dhex sootana waanu qabanay marka waxaan leeyahay ree togdheerow iska ilaaliya beer ku jarjaraya khabrigaas waxa kaloo jira wax la yidhaaha xashiishad xashiishadu way yartahay inta badan waxaanu qabanaa xidhxidhan xashiishad la cabayo oo sigaara xabad sigaara xabad xabad sigaara la isku dhiibaya dhalinyartiina way wada gaadhay xabad xabad baanu ku qabanaa laakiinse weli khadkii weynaa waanu ku soconaa insha allah waanu helaynaa talabaada soo raacda waxa weeye bahashan la yidhaahdo bahashan la cabay caruurta xabag xabagta waxaan uga digayaa ganacsatada inaan xabag laga iibin karin inaan yaroo socda amba nin aan meherad lahayn ninka muxuu ahaa taayirka banjariya kuwaana sharci baanu soo dejin doonaa waayo suuqii baa laisla dhex marayaa waanu ka hawlgelaynaa laakiinse ganacsatada aanu ku qabanno waxa weeye jeelkaa loo diraya laakiinse ha iibiyaane waxaan leenahay layn sax ah loo maro ulaha faraha badan leh iyo toorayda waxaanu suuqa dhexdiisa aanu ka qaadanay dadkaanu ka ururnay kuwan baanguhuna waa tuugtii laakiinse kuwa uluhu tuug ma aha dadkaanu ka ururnay si aanay qofku qofka ugu dhufan oo magaalada caalisato kadibna annagoo guurayno gawaarida ku guuranaba si fiican ummaddii sacabka noo garaaceen waxay yidhaahdeen waa bal naga ururiya toorhedina baashan way dhadishay toorhedii iyo burarkana waxa weeye toddobaadladii ama bishii Zikriya Cusman Cabdi Zeki Soomaali warbaahinta City.